أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السنين كسدوا هذا وراركي يقدم بيه واكم وقفك الرب لشيغي إن أوفرين أصود ديري كهور ديلكي حلي باند آمين إسلام مركاسين أوهنجبي رئيس الوزارة محمد حسين روبل أو أي كموقتو عادي فدا أياكولا برور ديقا هي اللو سميي الله أنا حريستي حلي باند آمين كشيغي إن فرين لو صود ديري إنتا آنا لقرحين حلي باند آمين اللو نهنجبي روبل أيا سيدو كلا شيغي إن أو هيو عدي مكالي أو شيغي إن أو أجي هاي عدي كدن بيسي ديلكي حلي باند آمينو حق لو كل سون يهي او اي علان سيدا ميديا كهي الشي هول وذين نذا حفيز كرئيس الوزارة روبلا ايا شيغي ان قفك او حالي كهدلي رئيس الوزارة روبلا اي قرال كأسود ديري او اها نينك لغو مقعابو عمر فاروق او كميده او رضا او اولا ليا ورباهن تا صوماليات حدما نينك وربحن تاني سود دوسيي ايا يري وحان اذن حقيقين ايا ان قرال كاما فرين تا او رئيس الوزارة روبلا سو هذا القاضي او سود ديري عمر فاروق او حلي قاسي كسوغنا مقالة بلدويني aniga ayaan la i tusay oo indheega ku arkay sidaas waxa yiri mid kamid ah hool wadeenada xafiiska Roble oo laga gaabsanayo in magaciisa la baafiyo xaalad amni dartiis Umar Faruq ayaa waxa uu kamid aha xilibanada ay wateen farmaajo iyo dilaga qosla Fahad Yasin oo lagu bedeli lahaa xilibano ay ku jirtaa Allah naxariistay xilibanad aamino Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa yiri adeyma ayaan haya fariimo ayaa lay soo diray aniga ayaa lay hanjabay hatta waxa uu yiri adeyma kale oo badan ayaan haya si kastaba ha ahaatee Umar Faruq ayaa ku sugnay magaalada Baladweyne waxaana la doonayay in halkaas booska xilibaarad aamina ay ku bedeshaan fila Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa laga sugayaa inuu soo bandhigo adeymahaasi si ay umada Soomaaliyeed garab u siiyaan dhinaca kale garoonka muqdisho oo galay xaalad amni oo hagad gelin kara duulimaadyada caalamiga ah kala carar xoogan ayaa shalayna ka dhacay garoonka aadan cadde warbixin 27-dii bishaani ay baahisay warbaahinta oo sheegaysay in weerar ismiidaamin ahi iyo qaraxyo lala damacsan yahay shirkad ka howlgasha garoonka diyaaradaha aadan cadde ayaa 3 maalin kadib oo ku beegneed shalay laga dareemay gudaha garoonka iyo banaankaba warbixin la soo gaarsiiyay laamaha ammaanka ee gudaha garoonka ayaa argagax iyo cabsi ku beeray dadkii ku sugnaa gudaha garoonka iyo banaankaba kadib markii lagu soo wargeliyay in koox ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen dhinaca afisyone ee garoonka iyo cabsi kale oo laga muujiyay weeraro ka dhaca iridka laga galo garoonka warbixintaas kadib oo isku dhex yaac dhalisay ayaa garoonka qarka u saarmay in la joojiyo duulimaadyada imaanayay iyo kuwa baxayaba ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa ku soo aruuray gudaha garoonka waxayna sameeyeen howlgal iyo in dadkii ku sugnaa gudaha garoonka iyo banaankiisaba loo digo lana mariyo baaritaan aad u adag falkaas qalqalka abuuray ayaa waxay ka dambeysay warbixin warbaahinta ay daabacday 27-dii Maarso taasoo ka soo baxday hay'adda NISA oo ka digaysay in qof ismiidaamiye ahi uu beegsanayo mid ka mid ahi gaadiidka shirkadaha sahal ee daabula shaqaalaha garoonka Muqdisho dhinaca kale sirdoonka shisheeye ee ku sugan gudaha xalane ayaa ka digaya weeraro la mid ahi kii ka dhacay gudaha garoonka Muqdisho 7 ka hor waxaana lagu beegsaday qaybta Marina Gate ee ajaaniibta degan yihiin iyo weerarkii Baladweyne mid la mid ahi dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa wareegta uu soo saaray wuxuu magacaabisiyey isbeddel ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi tallaabada uu qaaday Dani ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay wasiirada wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha Puntland waxaa Cabdiraxmaan Caydid Ibraahim loo beddelay wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaa Cabdullaahi Cabdi Xirsi loo beddelay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka waxaa Axmed Shire Saciid loo beddelay wasiirka wasaaradda beeraha waxaa Jaamac Carab Yuusuf loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga waxaa Dr. Naciima Cabdiraxmaan Guuleed loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska waxaa Carshe Maxamed Saciid oo Muuse loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta biyaha waxaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Libaax loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa Cabdalla Cali Maxamed Xashaawe loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga waxaa Faa'iso Cali Ismaaciil loo beddelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha waxaa Leyla Cabdi Cali loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka waxaa Aamina Maxamed Cabdullaahi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka waxaa Cali Cumar Caarshe loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda waxaa Mukhtar Cabdisalaan Suleyman loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelada cimilada
fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media waa u dhimana waan u dhima doonaa haduu Alla subxaanahu watacaala hadlo aamina walaashay ahayd waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay xog xasaasi ah ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble asigoo ilmeynaya shaaciyay xog xasaasi ah oo ku saabsan dilkii xildhibaaneed aamina isla markaasina sheegay in loo hanjabay waa dhintay laakiin waa noolahay ayuu yidhi dhowr mar ayaa lay hanjabay caawa xataa in aan meeshan imaado waa lay diidanaa ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa xalay ka qayb galay kulan loogu duceynayay xildhibaaneed aamina maxamed oo beledweyne lagu dilay isagoo sheegay in gacantii ikraanta haliil dishay ay ka dambaysay dilka xildhibaaneed aamina maxamed rooble oo aad u caraysan isla markaasina ilmeynaya ayaa sheegay inuu hayo fariimo loo soo diray markii ay isaga iyo cali guudlaabay go'aansadeen in kursiga ay aamino maxamed ku fadhiisay aan qof gaar ahay loo xirin oo la furo wuxuu sheegay in dagaal adag uu u galay in ikraanta haliil ay cadaalad hesho balse rag badan oo uu ku tashanayay in ay garabkiisii ka baxeen iyagoo halgankoodii ku soo gabagabeeyey war farmaajo iyo rooble kala celiya uma aanan socon farmaajo laakiin waxaan rabnay in aan ikraan cadaalad hesho balse waa la siyaasadeeyey mana ka hari doono insha allah ayuu ra'iisul wasaare rooble yidhi isagoo sii hadlayay wuxuu yidhi waxaan si buuxda u aaminsanahay in gacantii aamine dishay ay tahay kii ikraanta haliil hore u dishay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo hadalkiisa sababaynaya ayaa sheegay in cali guudlaabe oo lasoo xiriiray intii uusan dhicin dilka aamino isagoo uu sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashada uu caqabad ku noqday kursigaasi isagoo doonayay inuu aamino dhaafiyo balse ay ku heshiiyeen in isagaba la beddelo wuxuu sheegay inay dadka ku dhex jiraan kuwii abaabulayay dilka aamina lacagta ku bixiyey oo ninka isqarxiyey beled xaawo ka keenay balse aysan ka hari doonin ugu dambayntii wuxuu sheegay in 14 Abriil ay baarlamaanka dhaarin doonaan kadibna dedejin doonaan doorashada wixii markaasi ka dambeeyana ay u soo jeedsan doonaan la xisaabtanka dadkii dembiyadaasi galay aad ayuu caraysnaa waxa uu yidhi caawa in aan halkan imaado xataa waa lay diidanaa mar hore ayaa dhintay fariimo hanjabaad ah ayaa meel kasta iga imaanaysa ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee siyaasiyiin badan ayaa halkaasi ka hadlay isla markaasina sheegay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka aamina isla markaasina qur-aan akhris ayaa halkaasi loogu sameeyey iyo duco ummadii haydayowdaya mar hore dawgii ka hallaabay ummadii hay damiirtii dadnimodaaha laga saaray ummadii hay la daandaansadee lagu dul noolaado ummadii hay ninkii dililahay daba gucleynaysa ummadii hay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummadii hay markii laysku diro lagu danaysaay ummadii hay dariiqay furtaba dayrka lagu gooy ummadii hay daqliga dhiibatee lagu dilowhay ummadii hay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay damiir xumadu waa waxaad salaad shalay u dayrteen maantana yariisow nin dile idin dul joogaah galaalow dambeeye ma arag geesi daba jooga adinkaa dayacay ee dhawaco gal ma dilateen war diiwaanka waxaa idinku qoran waa damiir xumi hadba dowlad beedeen hoo dacar hoostaalo iyo dana diktatooriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duubka loo xiray war waa kaa dariiqyada ka xiray dumarka fooshaah waa kaa dibad baxyaashii risaas kula dul heesaah waa kaa gada ku duulaamayo dhiigu daad yahay waa kaa dastuurkii qoray diiday oo nacay dekad iyo madaar iyo kambani deeqday laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin seera tahay nabad warkeerdaay daryeel caafimaad nuusan jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahow nagu digaayay xanadaayo noloshayna waa uga diraayaayo waa dufayli aan garan xishoodiina soo barane xilka inuu ka dego iyo wuxuu doorasho u diiday dan kaleeta mahayo inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado u rabaa duqu sidiisii diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba ah damaca iyo ujeedada haddaan yara daraaseeyey doc kastaba haddaan fiiriye diradda u saaray dabcigoo wataa waa midkaad shalay ku diideen oo odaygii daraad kama duuna waa ul iyo diir war waa dhiga dameer oo kale wax isma doorshaan oo reer diini waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doonna waa ku cararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayee naaxday dekadii haddaad muruxsatay ee dhururuq noo diiday waxba damuciyow kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay ee doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn del ma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dah ma uga qaaday danti ou lahay ma u cabiray doqon imoodeene afar kalena dulkan hurda dayr ma ugu waabay cumarow diciiftaa iyo deequ xilataaba qoorqoor diciiftaa iyo deequ xilataaba caliyow diciiftaa iyo deequ xilataaba
darajadan dadkii lagu helay waliba deegaanka qulmi iyo waxa lagu hayaa dulimaad culus dariiqyadina waa laga xirto nolosha loo diid waxana loogu sii daray hadana waa dil wadareed asagana deeqaha diidaim laga reebo dadku adinka mooye cid kale kuma dangiigaane qosolku ba danaano galaa dul hore yiriye afka xadaba loogu xiray barasho waa deeq madan dariiqay martaba lagu dilow haayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodeysa dhacdadu dambeysa wadnuhu ila dikaamahay maatadan la dilay meydadkan lagu dul ooyayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulantaga laga dhamoodaa derbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaani nin kastaba dadkiisa u yahay door la faansado eh dagaal idinma faran ee maxaa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabula deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaane dagaal inuu bilowdo u rabaa sidan dayaayaaye dantuu naga lahaayo uusan helin waan ka digayaaye dhaqaatiirtay dooxeen walun la isu dayheen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii usoo diraye doqonnamiihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnacaybiyo waa aana raacsana dadugnaaye soo diyaar garow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya raggaa duufsate wada dulaaliina adigaya raggaa duufsato wada dulaaliina rashwaduna u daa'iman tahee dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceba daldalaad ayaa idin sugee daweyn qataba.